Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta xirfadaha gacanta dhalinyarada adduunka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland. Waxaana munaasabaddaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha shaqada, maalgashiga, xiriirka golayaasha iyo agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay ujeedkiisana faahfaahiyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan. Munaasabadda maanta isugu nimid xuska maalinta xirfadaha adduunka laba ujeedoba runtii ay leedahay. Ujeedada koowaad waxa weeye inaynu hoosta ka xariiqno, muujino, isla markaana aynu dadka tusno muhiimadda ay leedahay xirfadda ama waxa loo yaqaano farsamada oo runtii ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuqa shaqada, fursadaha shaqo ee muwaadiniintu ay helayaan, ka saacidiga inay shaqooyin runtii helaan. Iyo ujeedada labaad oo ah inaynu isxasuusino dadaalada ku aadan tababarka iyo fursadsiinta dhalinyarada reer Soomaaliland marka laga hadlayo xirfadaha shaqo ee u baahan yihiin. Labadaa ujeedaa runtii maalinta loo xusaa. Tusaale ahaan, sanadkii dhammaaday ee 2019 104,500 oo dhalinyarada reer Soomaaliland ayaa waxaa la siiyey xirfado ama skills-ka ay u baahnaayeen si ay shaqo u helaan. Waxaa taa iska kaashaday dowladda iyo hay'adaha caalamiga iyo macaddada farsamada gacanta ee dalka jira. Sanadkanna mashaariicda la diiwaan geliyey ee qaar dowladda ay fulinayso, qaarkoodna hay'adaha caalamiga ay fulinayaan, 50,000 oo dhalinyaro in fursado tababar xirfadeed la siiyo ayaa qorshe uu yahay. Iyaguna waxaa hadalka u kala dambeeyey agaasimayaasha wasaaradaha maalgashiga, xiriirka golayaasha iyo agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxa weeyaan, qofku hadduu xirfad leeyahay isaga dhaqaale abuuri kara, maalgelin samayn kara. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxa weeyaan haweenku iminka ay la yimaadeen dumarku xirfado badan oo suuq iyagu ay ku geli karaan. Oo aad arkaysa markaad suuqeena Hargeysa maanta marayso hablo badan oo keligood shaqaysanaya oo xirfado leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta waxaan aad ugu dardaarayaa hablaha in aad looga warhayo. Maalintani waa maalin lagaga hadlo shaqo helista, xadiga shaqo la'aanta iyo heerka ganacsiga uu taagan yahay ee dhinaca dhalinyarada. Maalinta waxaa diiradda lagu saaraa caqabadaha taagan iyo kuwa mustaqbalka soo socda ee dhalinyarada ku wajahan. Dabcan, waddankeennu waxa uu ka mid yahay waddamada soo koraya, waxa uu u baahan yahay runtii xirfad fara badan inaynu helno. Xirfaddaasi oo keenaysa inay dhaqaalaheenna kor u qaado, nolosheennana runtii kor u qaado. Ugu dambeyna waxaa hadal la guugaabay iyo dardaaran u badnaa halka ka jeediyey mas-uuliyiinka kala socotay shirkadaha iyo ganacsiyada guuleystay ee la xidhiidha farsamada gacanta iyo hay'ado maxalli iyo caalami iskugu jira oo taageera farsamada gacanta. Xamse Geelle, Onkable TV, Hargeysa.